مدن مدحويني وحان كوغولا هدليا مقام كاغا انا تهي اقريمها مبادئ التستور كجمهورية دا فدرال كصوماليا سوافق سنقلب كسديتن ايو طلبات فقردي سكوبات حرف كسي التستور كجمهورية دا فدرال كصوماليا ابو كاته عبدالله معالين محدين او كم دا حفيز كقرينة دا حيرمال ايا شيغي ان لجيبيي امر محكمة دا قبل كاي كجو جيسي dismo lagu wado dhul ay leeyihiin dad shacab ah kaasi oo ku yaala inta u dhaxaysa xarada military-ga Geetimir iyo kawaanka Horseed ee deegaanka Gubadley abukaataha ayaa waxa dhinac taagnaa xilliga uu hadalkan sheegay laba abukaate oo ka tirsan Xeermaal iyo dadka sheeganaya in ay leeyihiin milkiyadda dhulkaasi kuwa oo daacwad ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir qareenka ayaa sheegay in kiiskan la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir isla markaana ay amartay in la joojiyo dismihiisa وحانا أمر كان أوتي المامي إنو كهري مد تلسك ميلتريغا الصومالية أمر كمحكمة دو مثولين سببتو عيدان كبوليسك غار أهان قيب تقود بوليسك قبل كبنادر وحا أي سوشيغين إن أي اسكود ديين جوجين تا لسمهاسي هيا شيء نسيب در روحي شيغين إن أو صووعي أو لسو حريري تليها عيدن كحوق دلك صوماليا تليا أدوان ونكويري للكاسي لسمه سلجوجين مايو سببتنا وحاوايي وحوشيغي أو كدوضي إن للكاسي أي دولدو إسكالي لهاي غار أهان إن أو إسكالي لهاي عيدن كحوق دلك صوماليا أو كميدي هاي أما أو يهاي حيرادي ملتريغا Geetimir halkaasi marka la marayo muwaadiniintan gadaashayda taagan ah milkiilayaasha dhulkaasi waxa marka koobaad si aan sharci waafaqsanayn looga bilaabay dhisma sharci darro ee dhulkooda kadibna maxkamaddu ay u soo dacwoodeen go'aanka ay soo saartay uu socon waayay oo waal la fulin waayay sidaas darteed xoogna wax kuma heli karaan sharciigina uu socon waayay oo go'aanka maxkamadda waa taa ciidanka xooga dalka Soomaaliya uu leeyahay la fulin maayo waxa uu tilmaamay abukaate Cabdullaahi in maadaama dhulka uu ka taagan yahay muran laba dhinac ah in loo baahan yahay in militarygu ay yimaadaan maxkamadda isla markaana ay ka garbaxaan dadka shacabka ah ee haysta sharciyada dhulka oo ay qareenka u yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inuu arintan soo fargeliyo isla markaana uu wax ka qabto muruq sheegashada mudane madaxweyne waxaan xusaystaa adiga oo ka hadlay munaasabad una sheegay dadweynaha in go'aan maxkamadeed uu sargaal ishor istaago aanan la ogolaan karin hadii arintaasi ay dhabka ahayd maanta ayay taagan tahay ee haddii ka warheysana arintani sax haddana ka warheynina arintani waa inaad ogaataa oo aad marinka sharciiga ah ku soo celisid qareenada Xeermaal ayaa dalbanaya in wax laga qabto dadka ka hor yimid go'aanka maxkamadda ee lagu joojinayo dhismaha dhulka isla markaana lagu kala baxo miiska garsoorka Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho